maalinka qiyaamahana banka qiyaamo marka la yimaado ee bani aadanka cadaada sidaa loo dhulkeena madaxooda ee qof walba dhididka isaga jirkiisa ka baxay uu dhulka intuu galo dib u soo noqdo ee qof walba dembigiisu intuu ahaa dhididkiisu yimaado qaar baa nabigu sheegay dhididkoogu wuxuu iman doonaa kuraamaha qaar buu iman doonaa maaragtaane jilbaha qaar buu iman doonaa maaragtaane halka guntiqabadka dhixirka halka mardhexda qaar buu iman doonaa halka maaragtaane garbaha qaar buu iman doonaa buu nabigu yihi halka qowlallada wa minhum man yuljimuhum alcaraqu iljaamac halkaasuu iman doonaa dhididkaagu dhididka qof walba isaga ka dhacay ayaa inta dembigiisu ahaa ayaa soo gaadhi doona yani waa bad adiga kuu gaaro cid kale kula qabin adcaada halkaa inaga gubaysaa bini aadankaasaa loo dulligi doonaa madaxooga وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا بين هيئ يموج ساسا لسكو نحسون دونا خلق الى هي ابو ريود بركاس اورن دونان ددكو اورن دونان ديباتدا مانتا ان كو جيرنا اي نغا ساري كره بس كين كين كي الى هي او دو اونو تغنايو ربي نوغا ارغيا markaasaa la odhan doonaa aadam calayhi salaam aabaheenni aadam ee ka farcamnay oo basharka oo dhan aabba u ah oo nebigii ugu horreeyay bani aadamkan isagu ahaa ilaa nebi aadam nebi buu ahaa kaaba loo imanaya marka aadam calayhi salaam waa la odhan doonaa ishfac lana rabbaka rabbiga nooga ergee maanta noo shafac cabdalla waad u jeedaa dhibaatada aan ku jirnay meel aan u dhaqaaqayna ma garanayn waa la qaawan yahay oo la qatan yahay adcaada halka inaga gubaysa madaxa biniaadanka sida loo dulkeenay bal hal saaca maanta cadaadan dhex joogsa ma karaysa maxaad u malaynaysaa konton kun oo sannadood baa banka qiyaamo la taagnaane markaabuu nebi aadam leeyahay oo jannada dhanba ma kaga soo baxdeen ilaa gafkaygii mooyaane jannada janna la aadam calayhi salaam markii la abuuray janna ilaahay geliyay jannadii maxaad kaga soo baxdeen waa gafkaygii anu waan gafay buu leeyahy waan dembi baan galay dembigaasi muxuu ahaa fakulaa minhaa xaysu shi'tumaa walaa taqrabaa haadihi shajarata fatakuunaa min aldaalimiin jannadaas waa taasi ku dhexayadabaa ilaahay ku yidhi meeshaad doontaan ka mara waxaad doontaan ka dhex cuna laakiin geedkaas ha u dhowaanina baa ilaahay yidhi geedkaas haddaad geedkaa u dhowaataan daalimiintaad ka mid noqonaysaan baa lagu yidhi aadam calayhi salaam geedkii buu cunay siduu ku cunay geedkaa la yidho ibliis calayhi lacna oo marka horeba ku dhaartay aadam iyo duriyaddiisa inuu jannada ka dheerayn doono oo dariiqa xaqana uu ka dheerayn doono ayaa maaragtaana yidhi ya aadam geedkaa lagu diiday cunidiisa ma taqaanaa fawaa'idda ku jirta maayo ma garanayno isagii xawaa wuxuu leeyay haddaad geedkaa cuni lahaydeen ama laba malag baad ahaan lahaydeen ama weligiinay allihiin jannadaad ku wari lahaydeen baa lu yihi waa labada sife bini aadanku mulki buu jecel yahay mulki daa'ima nolol daa'ima raaxad daa'ima barwaaqo joogto ah taana jannada unbay taa laifka ma taalo dadna shaydaankii baa markaa meeshan taagan oo nebi aadan geedkii markuu cunay baa jannada laga soo saaray yowm aljumca laga soo saaray bacda salaat alcasr jimca la abuuray jimca jannada la geliyey jimca jannada laga soo saaray jimcay saacadda qiyaamadu dhici doontaa maalinta jimcada saacata alijaaba ku jirto ducada la aqbala ayaa ku dhex jirta yowm aljumca nebi aadan la abuuray bacda alcasr maalin jumca jannada la geliyey maalin jumcana jannada waa laga soo saaray nebi aadam gafka jannada looga soo saarayna waa gafkee buu ahaa waa geedkaasuu cunay bas waa halka aan ka fahmnay leeyihin culimmadu laga fahmaa mar kastoo bini aadanku ay dembi ay ku dhacaan ilaahay raxmadiisay kasii dheeraanayaan mar kastoo daaca iyo khayr aad la timaadana ilaahay naxariistiisi iyo jannadiisi iyo ridihiisi baad usii dhowaatay aadam calayhi salaam wuxuu leeyahy jannada dhan baa dembigaygii anu aan galay baad kaga soo baxdeen ordoo u taga khayrkay nuux baa loo iman calayhi salaam
nabi nuux wuxuu leeyahay isaguna waa run ana rasuulada ugu horeeyey laakiin ducadaydii la aqbalayay waanigii adduunka ku soo isticmaalay ummadeeda ku habaaray een idhi rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara rabbi innii maqluubun fantasir waanigii idhi maadaama ducadii keliya la aqbalayay adduunka anigu aan ummadaydii ku soo habaaray ka ducadiisa la aqbalaya maanta aniga maaha shafaacadan aan u malihi buu leeyahay idhabuu ilaa hayri ilaa ibraahim calayhi salaam nebi ibraahim baa loo iman nebi ibraahim markii loo yimaadee la yidhahdo khaliilkii ilaahay baa tahay saaxiibkii ilaahaye noo shafeecad qaad wuxuu leeyahay saddex beenoon adduunyada dusheeda ku soo sheegay ayaan maanta ka baqayaa in lagu qabto buu leeyahay imise been saddex keliya innaka maalinta imise been bay naga dhacdaa waa noloshiisii oo dhan buu ku leeyahay nebi ibraahim saddex been baa ayaa iga dhacday saddexdii baan ka baqayaa maanta in lagu ciqaabo oo laygu qabto saddexda been sidee kala ahaayeen beenta koowaad waxay ahayd maalintuu nebi ibraahim uu damacsanaa asnaamtan ay caabudayaan inuu ka jajabiyo ee la yidhi waa ciid oo magaalada cidna ku hadhi mayse bannaanka uga soo baxa aqallada maalintii la yidhi ayaa weliba ciidan loo diray aqallada oo la yidhi dadka ka soo saara boqorkii baa wada doonaye askartii markay nebi ibraahim u yimaadeen wuxuu yidhi anu ma socon karayo waan xanuunsanahay buu ku yidhi faqaala innii saqiim anu waan bukaa buu yidhi waa jiranahay runtii uu jiranaa muxuu ka jiranaa dadkan gaalnimada ku dhimanaya ee dhagax gacantooda ay ku sameeyeen caabudaya baahidooda u sheeganaya waa wax laga xanuunsada weeyaan innaka taariku salaagu muuna xanuujiya yaa meel kasta macsibaa ka dhacaysa kama damqanayn ibraahim calayhi salaam dadkan gaalnimada ku nool buu ka damqanaya ee shirkiga ku jira laanna shirkigu waa dulmi dulmi la galo ka ugu weyn luqmaan alxakiim inankiisa muxuu ku yidhi yaa bunaya laa tushrik billaahi ina shirka la dulmun cadiim ilaahay kheyrkii oo la baryaa ilaahay kheyrkii oo la tala saartaa ilaahay kheyrkii oo laga baqaa ilaahay kheyrkii oo la rajeeyaa ilaahay kheyrkii oo maaragtaana baahida loo sheegtaa waa shirk ina shirka la dulmun cadiim buu yidhi maadaama qurye aad samaysateen dhagax gacantiina aad ku samaysateen aad baahidiina u sheeganaysaan waa shirki weeyaan ilaahay waad u shariig yeesheen ilaahay looma shariig yeelo ilaahay keligii in la baryuu mutaystay bas taasaa markaa nebi ibraahim xanuujinaysa isaga innakana maanta aqalladeennii asxaabteennii qaraabadeennii eheladeennii meeqaa bilaa salaada meeqaa u socota sidii ilaahay uusan raalli ka ahayn yaa ka damqanaya maanta mid walaalkaaya hadduu jiran yahay xanuunsan yahay waad u damqanoo markaaba dhakhtarkaad geyn hadduu gaajoonayo markaaba cunnaad siin hadday reerkiisa dhib ku dhacday dhibaatada waad uga damqan laakiin salaad la'aan cid ka damqanaysa maanta way yartahay dhibta ugu weyna maanta ummadda ku dhacday waa maxay agteenniiba nuqsaan diineed ay taallaa oo dadkii eheladeennii maalinba maalinta ka dambaysay ilaahay ka fogaanayaan kama murugoonayna kamana damqanayno nabiyullaahi ibraahim calayhi salaam wuxuu yidhi innii saqiim anu waan jiranahay buu yidhi beeni waa taas kolkay ka tageen waa ka asnaamtii buu qabto uu jajabiyey kii weynaa buu reebay bas faaskii uu ku jajabiyeyna kii weynaa buu qoorta u suray magaaladii marka lagu soo noqday meeshii macbadkii ay yimaadeen bay yidhaahdeen ayaa aalihadeennii sidaa u jajabiyo u galay waxay yidhahdeen magaalada qof kale kagamanu tegine yarkii yaraaya ibraahim baanu kaga tegnay keligii bas waliba ibraahim waxaa lagu yaqaanay asnaamteenna mar walba uu caayi jiray ibraahim calayhi salaam aabihii aazar ayaa asnaamta gacantiisa ku samayni jiray beedna intuu u dhiiba asaga oo yar buu ku odhan jiray oradoo magaalada inoo geeyo suuqa dhigo inoo iibgee markaabuu nebi ibraahim intuu xaggaa kaga soo xidha xadhig ama xaggaa ayuu dhulka jiidi jiray markaasuu odhan jiray man yashtarii minnii ayaa aniga iga gadanaya man laa yanfac walaa yadur midaan dhib iyo dheef midna aanan lahayn kiine baa iga gadanaya buu odhan jiray ilaa nebi ibraahim aabbihii lagu soo dacwayo la yidhaahdo yarkaaga ilaahyadeeda ha nooga dhiibin uu naga aflagaadeynaya maalin walba cajiib waa nebiga isaga oo yar hooyadii ku yidhi hooy aniga ayaa irabeeya yaa aniga ibarbaariyo wax isiyo baahideeda daboola markaabay ku tiri de aniga markaabu hooy adigana ayaa ku rabeeyo baahidaada daboola
markaa bay ku tiri aabaha, markaa waa hagaag aabahayna isagana ayaa rabbi oo ka sarreeya wax u soo dhiiba. Markaa bay tiri Namruud boqorkii, markaa buu waa hagaag Namruudna isagana rabbigay ka sarreeya wax u dhiiba. Markaa bay dharbaaxa ku dhifatay ku tiri Namruud rabbi ka sarreeya ma jiray, aamusiya lagu maqlnay bay ku tiri. Markaasuu yiri hooyo may anu rabbi baan raadinayaa, rabbigii weynaa ee koonka iyo kaainaadka abuuray baan rabaa inaan garto buu yiri Ibraahim. Fitradii baa dhaqaaqaysa mugta, fitra saliima ku jirta qalbigiisa, fitrada leh Allah baa koonka ka taliya, Allah baa wax kuu siiya, Allah baa wax kaa qaadi kara. Dhabiya dheef Ilaahay baa haya, nolosha iyo dhimashada Ilaahay baa haya, ciziya dulli xagga alluu ka yimaadaa, faqriya qina Ilaahay baa keena, xanuunka iyo caafimaadkana Allah baa keena. Cid kale ma keento, cid kale ma keento. Ibraahim calayhi salaam maadaama uu aalihadeenna yaraantiisii uu aflagaadayn jiray, asaga keligiina magaalada uu ku hadhay asagaa jajabiya la yidhaahdo la soo qabto, maxkamaddii baa la keenay, hadaa sidaa u galay. Qaala bal facalahu kabiiruhum hada fas'aluuhum in kaanuu yantaquun buu yidhi, in kaanuu yantaquun, hadaa sidaa u jajabiya. Maxay kawgii weynaa waa kan madarkaasaa mufaaska qoorta ku sita, isagaa cadhooday oo xanaaqoo yidhi aniga yar yarka sidee layla caabudaa. Markaa isaga weydiiyey buu yidhi beenta labaadina waa taas, bal labada beenood horta ee ugu horeysa cajiib soomaa, beenta saddexaad waxa weeyaan isaga iyo xaaskiisii oo bad doon saaran ayaa waxaa ka soo horbaxay nin boqora oo daalima oo gabdhaha maaragtaana intuu ragga ka qaato fara xumeeya. Markaasuu nebi Ibraahim xaaskiisii ku yidhi haddaan idhaahdo waa xaaskayga way iga kaa fara xumeynayaan way ku dhibayaane, ragga waxaa inta badan lagu qadariyaa gabdhaha walaalahoode, waa walaashay baan odhanaye, adiguna waxaa tiraahdaa buu ku yidhi waa walaalkay dhabuu ka yidhi. Beenta saddexaadna waa taas, walaalayna ahaayeen oo xagga diinta walaalo ka ahaayeen. Innama almu'minuuna wax dad muslimo oo iimaan la labadooda adduunyada ku noolaa baa la yidhi. Saddexdaa been buu nebi Ibraahim uu leeyahay banka qiyaama in laygu qabtaan ka baqaya, meeqa been a innaka jabadaha inooga buuxda maanta. Beentii baa iska noqotayba wax iska caadiyade. Oday baa inankiisa ku yidhi waryaa aabba beenta iska daa buu ka yidhi, beenta iska dhaaf, been baa lagugu sheegaya adiga, beena low ha noqon. Markaa buu waa yahay aabba hayaa ku noqon maayo, baa seexanayaa buu odaygu ugu yar jeebsado, yarkiisiibaa u yimid oo yidhi aabba odaygii hebel hebel ahaa ayaa iridda kuu taagan oo ku doonaya. Markaa buu uu jiifaa ka dhabuu yidhi kii yaraa baa yidhi maleeg aabbahay beentana daa buu leeyahay, asagana waay barayaa buu yidhi, isagaa macalina buu yidhi. Yaa macalina aabihii dhannaaba macalina. Mid kale inagiisa ku yidhi wariya sigaar baad cabtaa baa la dhuudhuumatay maxaa ka jira, aabba ciyaalka saaxiibaday kuwa sigaarka cabaan la socdaayo laakiin anu sigaarka ma cabo. Waa hagaaga wuxuu ku yidhi sigaarka ha cabin buu ka yidhi, haya aabo intuu lacagta soo saaruu ka yidhi waa kana sigaarka ii soo iibi buu ka yidhi anigana. Beenta innaka maanta mujtamaceena barayna. Ibraahim calayhi salaam wuxuu ka u leeyahay saddexdaa beenood ayaana duyada ku soo sheegay intaan joogay in laygu qabtaan ka baqayaa buu yidhi Ibraahim al-Khaliil. Marka shafaacadan anigu ma lihiye, idhaabu ilaa ghayri Muusa loo iman calayhi salaam. Nebi Muusena wuxuu leeyahay anu naf bini aadan ayaan gooyey oo halkii naftii maalinta aan dilay feerka ku dilay inaan laygu qabtaan ka baqayaa maanta, idhaabu ilaa ghayri fayaatuuna ilaa ciisa bna maryam. Nabiyullaahi ciisa calayhi salaam baa u iman doonaan. Nebi ciise markii loo yimaado isagu wax cudurdaara sheegan maayo, laakiin waxuu leeyahay anigu shafaacadan ma lihi. Fayadhabuuna ilaa muxammadin calayhi salaatu wasalaam, nebigeennii udgoona calayhi salaatu wasalaam baa loo imani doonaa oo la odhan doonaa yaa muxammad, adiga ayaa nebiyada ugu dambeeyey, ilaahay dembigaagii hore iyo dembigii dambeba ilaahay waa kaa dhaafay oo ilaahay jalla wacalaa macsuum buu kaa dhigay. Imaamul anbiyaa baa nebigeenna ilaahay ka dhigay, khaatamun nabiyiin baa ilaahay jalla wacalaa uu ka dhigay. Markaasay ilaahay noo shafaacad qaado, ilaahay nooga ergee. Markaa buu nebigu leeyahay waxaan odhan doonaa ana lahaa ana lahaa ana lahaa ana lahaa, ka ducadiisa la aqbalaya waa aniga, ka shafaacadda maanta laga aqbalaya waa aniga. Idaa samictum almuadina
فقولوا مثل ما يقول ثم صلوا علي ثم سألوا الله لي الوسيلة من سأل الله لي الوسيلة حلت له شفاعة مرك آذانك آذ مغليسان أي النبي قول عليه الصلاة والسلام مؤذنك إرياد أوليه كد برد هذا آذانك مركو دمادنا أنك يقصر لي أبو النبي قولي وسيلنا إلهي إي ويدية وسيلة إلهي إي ويدية وسيلة وحويان ومنزلة جنة كتا الله ومنزلة الدون أو قلو أي جنة أو قدر جس الرئيسة الدون الدومها إلهي كمد أمبا قلي دونا الدون كاسنا وحاكور رجق بأينا نقون دون نقون دون أنك أبو رسول كيولي نقا وسيلة إلهي إي ويدية بالك قيامها شفاعة إذا أحلال وذيب رسول كيولي فأقول أنا لها أنا لها أنا لها كدعا جس الأغبال إهمان تو أنك وأن رغاقب النبي عليه الصلاة والسلام إلى عرش ربي حق عرش لأنه رغاقب فأقع ساجدا لربي ربي قيبا سجود أبعي دونا وحي إلهي إيفر دونا بود أمان الله أمانتي وأن هري أدون كدو شهد أن لو أمان وأن إغانا أن هري إيسومر أي أمان إنت إلهي إيفر دونا بأن مركاوان إلهي أماني دونا مركاوان الأورد دونا يا محمد ارفع رأسك مدح كروقات سل تعطه شيغا واحد دون إيسو واحد شيغة إلهي وكسين يا اشفع تشفع ارقد دلب بالأوران يا ارقد هذا ديك والله أقبل يا شفع عطقات مركاس الأوران دونا ربي أمتي أمتي أوران دونا ربي أمتي أمتي ما أوران يا إن أنت إذا فاطمة ما أوران يا ماركتان الزوجة دي عائشة دتك حاسسكي ستوقج على عائشة رضي الله عنها دتك كرنا توقج على فاطمة رضي الله عنها سفر هدي أوكي ما دو مساجد كنت الله بركة عكوتو كدو انت حاسسكي سنوسمتك النبي ان انت سفاطمك بلا بجر الزيارة دا مركابة لنكن جرتي عمر بن عاص الله رأليك النقضي با صحابة دا كويري نبي محمد أصحابتا أنو يقول جعل يهي مركاس الله يقول رب الله لقى جعل عيد كله ماي لقى ما جعل النبي قال نضل يقول جعل يحي مركا يقول وان ويدين يا النبي قال كهدي مركا يا رسول الله تد كيا تقول جعشة مركا أبو النبي قال عائشة تد كقول جعل هاي يقول حاسكيس أنا كنا نقول ناقتي حاسكيس إن هذا إذا تد كقول جعل هاي وكيف شلون يسون والله ورانا الإسلام تسوي جعل يحي أي ما دعاية ما وعرفي وعشرة النبي جينا عليه الصلاة والسلام وريس كل رقم أي بدك يا دوج عائشة عائشة يا رسول الله ما ها حقها وينك حق الرقم بيدي ودي سها أبو بكر أبيه هذانا عمر وانسكا مسيبي وحنكب قيبر هذان سيو دي لها إنه النبي ويجد دي لها قف كوجود من الصحابة دي سوج عليه مركب النبي محمد تودت كوجود حاسس كزوج علانا وعائشة أهل كيس عد وجع لنا وفاطمة بنك قيام مرك الله صوص صار أوران مايو يا ربي حسن يا حسين بنك كوي دين يا إرجع أوران مايو حلي هاي يا ربي أمتي أمتي يا ربي أمدي أمدي دين أمدي سوى إنك أمدي سوى أصحابتي أمدي سوى عد اللي عدي مسلم يا شهادة نيسان